السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يال سوري وهذا مركز صديق تشتم بقات يا دوما استوشن فيون مركوبات يا برلا بطبع إلهي كسفو أنا جاي بهذا السكر صاحب يال وحنا كأصلي أقوم أتلاقي شارع أنا سبسكرايب حتى الدولة في فيديو ولا كيسة مدو أسكت صاحب يال أو حنا وضع أرمى بشوك وضوية قبلنا ما المهم وحا فرمي أما سعودة كل كبنادر ياريه كبر وضع أطن أسكرا هذا بقى لك وحوض يا ردونا كلمة يشبلان أنا وحب مقصر يا معنا أنا جبلان ما تقع سنة tiinkay waa jublaa way badanayaan qolka qolwaan baa way badanayaan taas laakiin saaxibayaal jublaa waa tumar hayo dhaantadoodi way daartay waa rag hada galmo lagay shirki ma daartaan ee wixii nin adag ku lahayd ciyaarihii wixii aad sax wareejisay noo daara walaalayaan anagu taas waa xawaa saaxibayaal waxaan shaki ku jirmaan in sheegaya waxaan shaki ku jirin oo hadal ku jirin oo bari ku jirin ayaa waxa ay tahay jublaan inay badanayso aan taasan idin baa taasan macna ku sheegaya hadda kooxba macnaha koobka boojboojo lagu qaadan garanaysaa laakiin hadda nawda waa arkaysa kismaad la keenayo koobka jublaan baa la keenaya ayada qaadaysana iyo hadalkaas waa cad yahay inay hay'adba qofna reer jublaan waxaan rabaa in ismoojiyaan oo meeshan ay iga moojiyaan baa rabaa share garayaan la garayaan commentiga ma garanaysaa aragtidooda raayigooda halka ay ugu soo dhiibtaan baan doonayaa yaa taasna waxaan jeclaan lahaa galabta inaan si live u daawado inkastoo aan macquul ii noqonayno sabtu waxay tahay dii meel laga daawado ma laha wax taas ayadan ceeb kala ma garanaysaa oo Soomaali oo dhan ceeb ku ah in ay jirto ciyaaray gobollada oo ciyaaro macnaha shiran oo dadkii shacabku aad u xiisaynayaan haddana aanu jirin meel laga tabinayo oo goos-goos xun meelaha lagu arkay waxaas ma rabaa annaga marka waxaas ma doonayna nimayo aw nimankiini waa walaacaystaan ya magaranaysaa twin jiro wax awa inay madnuu soo tabisaan ciyaar xagga kulanta walaalayaa ya astaan dadan baa taa weeraray magaranaysaa waa aad baa loo weeraray aad wax loo sheegay aad baa loo dhaleelay marka qaar dadka qabiil hanbi uga soo jeedsanaya uga soo horjeedsanayaan bilaadankan waxa fiican sidaba in maartay loo qiro wax marka asaga uu qabanayo ee maartay quality ama tayo uu la imaado ee bulshada uu la dhaxmaado tayo iyo maxaa ku dhaha tabarba iyo magaraasa caqli iyo dhaqaaq waxa horta bulshada la wada imaadeen inkastoo aan arkin ayo dad caawinaya waxa la rabaa in dad bulshada in feedback wax lagu soo celiyo waxan waa kambani weyn kambaniga weynna dad badan baa wax ka qabanaya shaqaalaha ka ayaasta waan ognahay laakiin waxa fiican dadyoga maartay dhibaataysan in ay wax maartay wax ku soo celiyaan oo maartay dadka ay taakuleeyaan dadka in magaranada wixii kambani ahaan ayagu ay isku cusho ay isku ogaadaan waxaas wax wanaagsan ma sidoo kale waxa ugu ahay oo wanaagsan in ciyaaraha lifena lagu soo tegiyo oo dadka meel kasta ee dadka Soomaaliyeed ka daawadaan taasina muhiim ba ah ayaga kuligoodba ma aha Soomaali National TV qaranka dhannaa aw ay soo wariyaan ciyaaraha maxaa aw sidoo kale maxaa ku dhahdaa universal maxaa qaban inkastoo universal waa useless bullshit weeyaan waxaayada wax la jecel dadka oo ma jecla sababtoo TVgaas TV dad ay Soomaali ma laha TVgaas waa universal waa ulkaas universal macnaa branch weeyaan oo branch kale duwan maxaa duu dhan ka shaqeeya laakiin branch bu Soomaali ku leeyahay laakiin branch ka Soomaali ku leeyahay ma aha ku danaha Soomaaliyeed ka talaha oo ka qaar mid loo fiiri waxaaba uu ka hadlo iyo xayaa lagu soo gudbiyay sidoo kale BBC da aad aragteen ma aha Soomaali ma aha branch bu Soomaali ku leeyahay laakiin wax wanaagsan ma aha inagu radio yasha aan lahaan jinay ama idaacadahi aan lahaan jinay waa radio Muqdisho radio xorriyo kuwaasaynu inagu lahaan jinay kuwaasaynu wararkeenna iyo dadkeenna shacbigeennu kuwaasay lahaayeen oo magaranaysa wanaagsanaa oo magacooda xataa hadda atunool wada garanaya kuwaasa wanaagsan in lasoo cusboonaysiiyo oo lasoo celiyo oo lasoo tayeeyo oo wariyaal iyo dad khibrad leh laakiina kuwaasa wanaagsanaa laakiin dad iyo qalaad iyo wax ay leeyihiin in maanta hadda waxaa arkaysa hadda BBC waxaa arkaysa waxyaaba qaabqaab daran oo lagu qorayo arkaysa mararka qaar waxyaaba macnaha aadan jeclaysan whatsapp waxyaaba diinta kasoo jeeda arkaysa oo lagu qorayo marka waxyaabahaasna wax wanaagsan maaha marka saaxiibyaal ku soo laabto ciyaaraha gobollada hadda maan dhaweeyto shalay aan dhahay waxa ciyaaray Banaadir iyo Koonfur Galbeed waxa badsay Banaadir dadka shacabkuna aad uga falciyeen kulli dadka Koonfur Galbeed waxay lahaayeen ciyaarahaas kuma qanacsanayn sababtoo waxay tahay dadkii aanu rabnay in la soo xareeyo ama ciyaaraha ka dheelaan lama soo xareeyo isku aamulin dhaho oo laacba ha dadku na taagarsanaan magaciidiisa aad loo sheegay lama keenin bal iyagaas oo lama soo xareynin iyo waliba laacbiin kale oo badan dadka aad uga falciyeen sababtana ma garanayno marka dadka qaar waxa laga yaabaa meesha ku jira ciyaaraha laftigooda ka shaqeynaya in ay afar qabiil iyo waxyaabahaas ku dhex wadaan ba macquul ah sababtoo Soomaalidu laftigeedu qabiil kama dhamaato waxa laga yaabaa ku oojiyo laacib oo jireeda in gabiisa meesha laga saaro laga kansalo oo ku kale la soo geliyo marka reer Jubbaland waxaan u baaqayaa inaan hoosta afar qabiil in meesha ku bilaabin lahjaraysiyana ku bilaabin
ciyaaraha inaad si macnaha dacaalada dacayad ah maxaan ku dhahaa cadaalad ah inaad ciyaarta u dheshaan oo dadkiina laacibiinta ay laganahay suuqa keentaan, sidoo kale dadka extraha ee laacibiinta ee qarsoon ee la ogeyn aad keentaan soo shaqbaysaan ilaa uu jihaado wuxuu doonahaado inuu jubbaland waa la wada degaa somaalia dhan wada degtaa kuwa reer galmudugga laftirkoodaan ogahay inay ka xadiri doonaan halkan jubbaland oo ay ka dhiiri doonaan. Marka waxaan rabnaa halkaas jubbaland line up yaana wax eeda maqal, wax eed gebi ahaanba yaana maqal. Hadda nawdan waad arkaysaan kismaayo la keenaya qofkaas, jubbaland baa la keenaya ayadaa qaadaysa nayo hadalkaas waa cad yahay niyo hay-adaba dhufna reer jubbaland waxaan rabaa in ismuujiyaan oo meeshan ay iga muujiyaan baan rabaa. Sheer garayaan la garayaan komantiga iyo ma garanaysaan aragtidooda ra'yigooda halkaa igu soo dhiibtaan baan doonayaa. Ciyaartaasna waxaan jeclaan lahaa galabta inaan si life u daawado, inkastoo aan macquul ii noqonayno sabtu waxay tahay dee meel laga daawado ma laha. Wax taasa iyadan ceeb kala garanaysaa oo soomaaliya oo dhan ceeb ku ah in ay jirto ciyaaray gobollada oo ciyaaro macnaha shilan oo dadkii shacabku aad u xiisaynayaan haddana aanu jirin meel laga tabinayo oo goosgoos xun meelaha lagu arkay. Waxaas ma rabaa annaga marka, waxaas ma doonayna nimayo aw nimankiini waa walaacaystan ee ma garanaysaa tabin jiro wax awa inme madnuu soo tabisaan ciyaara xaggaad kulantay walaalayaal ya astaan dad badan baa taa weeraray magaraaysa waa aad baa loo weeraray, aad baa wax looga sheegay, aad baa loo dhaleelay. Marka qaar dadka qabiil ahaan bay uga soo jeedsanaya uga soo horjeedsanayaan bini'aadamkan waxaa fiican sideedaba in maaragtay loo qiro wax marka isaga u qabanayay ee maaragtay quality ama tayo uu la imaaday ee bulshada uu la dhex imaaday tayo iyo maxaan ku dhahaa tabarba iyo magaraaysa caqli iyo dhaqaale wax walba horta bulshada way la wada imaadeen. Inkastoo aan arkin ayagoo dad caawinaya waxaa la rabaa dad bulshada in feedback wax lagu soo celiyo. Waxaan waa kambani weyn, kambaniga weynna dad badan baa wax ka qabanaya shaqaale ka ayaasta waan ognahay, laakiin waxaa fiican dad iyaga maanta dhibaataysan in ay wax maanta wax ku soo celiyaan oo maanta dadka ay taakuleeyaan dadka in magaranada wixii kambani ahaan ayagu ay isku cusho ay isku ogaadaan waxaas wax wanaagsan maaha. Sidoo kale waxaa xuquuq ahayd ugu wanaagsanayd in ciyaaraha life-na lagu soo tabiyo oo dadka meel kasta ay dadka Soomaaliyeed ka daawadaan, taasina muhiim ba ah. Ayaga keligoodba ma aha Soomaali National TV qaranka dhannaa aw ay soo wariyaan ciyaaraha maxaa aw sidoo kale maxaa ku dhahdaa universal maxaa qaban inkastoo universal waa useless bullshit weeyaan waxaayada wax la jecel dadka oo dhan ma jecla sababtoo TV-gaas TV dad ay Soomaali Soomaali ma laha TV-gaas waa universal waa ulakas universal macnaha branch weeyaan branch kala duwan macnaha adduunka dhan ma ka shaqeeyaa laakiin branchka Soomaaliya ku leeyahay laakiin branchka Soomaaliya ku leeyahay maaha ku danaha Soomaaliyeed ka talinaya marka qaar marka loo fiiriyo waxyaabaha uu ka hadlo iyo waxyaabaha lagu soo gudbiyay sidoo kale BBC-da aad aragteen malaha Soomaali malaha branch bay Soomaali ku leeyahay laakiin wax wanaagsan ma aha. Inagu radioyaashii aan lahaan jirnay ama idaacadahii aan lahaan jirnay waa radio Muqdisho, radio Xorriyo, kuwaas aynu inagu lahaan jirnay, kuwaas aynu wararkeenna iyo dadkeenna shacbigeennu kuwaasay lahaayeen oo magaranaysa wanaagsanaa oo magacoodii xataa hadda atunool wada garanhaya kuwaasa wanaagsan in lasoo cusboonaysiiyo oo lasoo celiyo oo lasoo tayeeyo oo wariyaal iyo dad khibrad leh la keeno kuwaasa wanaagsana. Laakiin dad iyo qalaad iyo wax ay leeyihiin in maanta hadda waxaa arkaysa hadda BBC waxaa arkaysa waxyaaba qaabqaab daran oo lagu qorayo arkaysa mararka qaar waxyaaba macnaha aadan jeclaysan whatsapp oo waxyaaba diinta kasoo horjeeda arkaysa oo lagu qorayo marka waxyaabahaasna wax wanaagsan maaha. Marka saxbiyaana kusoo laabto ciyaaraha gobollada hadda maalin la weyto shalay aan dhahay waxaa ciyaaray Banaadir iyo Koonfur Galbeed waxaa badisay Banaadir dadka shacabkuna aad uga falciyeen kulli dadka Koonfur Galbeed waxay lahaayeen ciyaarahaas kumaana qanacsanayn sababtan waxay tahay dadkii aanu rabnay in lasoo xareeyo ama ciyaaraha ay ka dheelaan.